maalin wanaagsan intaanan jiimka tagin baan karsanayaa beedkan si aan cunto fuul u qaato oo energy badan u iga soo baxo jiimka oonan u gaajoorin oo wax badan u samayn kara jiimka markaan tago baan cunto fuul cunayaa ma fahanteen sida caadiga marka waxaan cunayaa beedkaas baan cunayaa oo dig ka siinayaa afartan mil baan karsanay 10 daqiiqo aan ku daayaa iyo meelahaas protein ahaan bay aniga iigu fiican tahay soo afartan mil baan biyo ku karkarinayaa kabacdina waxaan ku darsanayaa jollof rice ma taqaan bariis waxa weeyaan sida Nigerianka loo sameeyo jollof rice leedahay bariiskaas iyo beedki iyo saladkaygi waka dig baan iyaga ka siinayaa waayo waxaan isku dheelitirayaa inay khudaar nalahayd khudaarta badankooda noocyo aanan jecelayn baa jira laakiin saladka caadi baan iskaga marka saladkan iyo proteinka iyo inta yaro carbohydrate ka carbohydrate ah baan isku daraya carbohydrate waxa laga helaa energy way ku siinaysaa si aad wax u sameysid protein kama aragtay muscles-kaaga dhisaysa okay hadda waxaan socdaa gym-ki marka aan gym-ka sameynayo bahleya bay marsaxinaya bay marsan halkan ka wax kale ma odina anyway maxaa la dhahay gym-ka marka aan socdo bahashan aan dhaxda ku xiranayaa si ay caloosha u xajiso because caloosha aan uubayaa gabdho fahma hawshii so there see ilaa halkaan hoos aan geliyay so now gym-ka ku soo sameynayaa si dhaxdare u shiilanto so gabdho hays dhiganina walaalayaa waa ku kaafinaanadaas aan ku dulka shaday dee wakaa ku kaa haye kumee iyo wax kaa arkaya ku kaa ma arkaysaa yana I'm gonna go to the gym. I'm gonna go to the gym. Okay, shower no one got it. So, waxaan marsanayaa wajigayga faytamiinadaydi waxay iga marsanayaa. And then I'm going to go. Ay la socda marka ma ilaabin anigu every day waxaan rabaa inaan la socdaan wallahi. Waxaan waa motivation to each other. Gabdhaha aan arkina comment key video gii ku horeeyay ugu horeeya baan ku soo qoray asma oo ayaa Snapchat kayga halkana waniga idin soo dhigay. Snapchat ka iga soo darsataana waxaad ii soo qortaan gym ama wax saas ii soo qora kabacdin group baan inoo sameynaya si aynu hadda kabacdi iskula socono fahm ma jiraan gabdho badaartaydana ha u joojininayana badaartii dhuubna hadda isku ka raaca model baatay walaalo quruxda loo yaqaana qurba is the beauty of the western countries okay codkayga xumaaday halkan waa markii aan gym ka yimiday waxaan idin sheegay baan ayaan voice over ku sameynayaa because codkayga iga xumaaday guys iga yara raali noqda anyway waxaan mooday inaan cod u leeyahay markaan duubay markaa faraan aan taagtaagay waan idin sheekeynay waxaan ka hadlayaa waxyaalaha aan sameynayo oo ay ka mid tahay bahalka lagu ordo ee baaskiilka ma aha ee jaranjarada la koro oo 30 daqiiqo ah baan korayaa jaranjarada la koro waxay caawisaa muscles-ka xagga dambe ay caawisaa iyo jirka oo dhan miisaanka ka rida iyo miskaha iyo dhabarka laalaab haddaad ku leedahay ayay aad u caawisaa marka jaranjartaas aan 30 daqiiqo korayaa maxaa la yidhaahday waxa kale oo ku darsanaya because maanta marka gym-ka bilowdo ma aragta lama cararo sida duqonimada lama koro la faal isma jabiyo haddii kale muscles-ka ku jabaya markay ku jabaan dhowr bilood xataa waa inaad jiiftaa weey oo ma garanaysaa isbuulaysaa oo waad ku degdegtay ma fahantay tartiib baa wixii la isku baraa markaad in yar kulba joogto ma garanaysaa maanta waa 30 daqiiqo shalay toole waxay ahayd ma garanaysaa shan iyo labaatan daqiiqo laakiin aanan intense ahayn ayaan bahalka ku socday maantana sodomaan ku soconayaa waxyaalaha kaleen sameeyana waxa weeyaan ka caloosha sitaabka maarata caloosha kor iyo hoos kor iyo hoos kor iyo hoos kor iyo hoos weye in caloosha ku sameeyo iyo mid yaroon baryaha ku yara sameeyo iyo ma garanaysaa gacmaha iyo faadkooda waa nacay walaalo fiidiyooga igu filnaa waayey inaan idiin soo kala dhigo marka workout routine-kayga fiidiyooga ku xigaan idiin soo dhigayaa soo hadda waxaad ila daawataan waxaan wajiga marsanayo soo wajigaygii si aan ma garanaysaa hydrate uga dhigo ma fahmaysa marka gym-ka kasoo baxdo muhiim weeye inaad wajigaaga maaragtay qoyso walaal macaan isladaamiso vitamin C mask weeye maskigan vitamin C-ga meelo badan baad ka heli karaysaa baan u malaynayaa yurub haddaad joogto horta meel kastuu yaalla absolutely aniga kayga waxaan kasoo iibsadaa ma garanaysaa meeshii la dhahayay body shop baan kasoo iibsadaa maskiyero fiican bay hayaan
سويدنا تاتشوكتو سو بي بدنا ولا عبي ولا المعن بي وفي عن تبي كوز وين بوتر سي انا تشركا ودراي جرو بنا من تشركو كو قلقلال ولا لا دو تشركو كو قلقلال وحد انت تدس مريسو كامو قن مايو مركان كا كو داي وحن كو داي الا 30 دقيقه كو داي اون درا هيغا قبصدا اون ميلها وروريغا 30 دقيقه ام تليفون كدا داودا een marka vitamin C ga anisrahada wallahi wu dhaxgalay baan isku yara xuqa vitamin C gas because marka qaar kood ma aragtay in exfoliation buku yara sameeyaa soo wajiga intan ka soo qaado vitamin C gi een maska gi baan ku sii yara xuqa xooga baan ku dayay intu ka qalalayo marka uu qalalo ka bacdi wa soo meeda biir baan ku soo meeda wa qalajiya ka bacdina waxaan isticmaalayaa toner oo toner kan waxa weeyaan korean skin care weeyaan toner kaasan marsada een anigu marka banaanka u baxay makeup marsada walaal macaan sabab taro no marsalin waxa weeyaan because skin care aad u farabadan ma wajigaaga mariya every day markay tahay banaanka markaan u baxayay in habeen ayna aaday tahay waan marsada makeup oo waliba xaflad tagayo laakiin hadaan xaflad tagayno waxaan jecelahay inaan skin care uun marsado oo saaku bixi lipstick iyo qalin sun bas banku dara taaka badii waxaan marsanayaa bahashii sida ma aragtay chichid meesay ha bahashii chichid meesay waxa la dhahaa slime ba la dhahaa snail ba la dhahaa snail sorry snail baladaha laakiin anigu ma aqaan af Soomaali wax lagu yiraahdo Soomaa idin sheegi karayo waxa Soomaali lagu yiraahdo waxa kulli laakiin roob markuu do'o soo baxa weeye ka badna wajiga jak ku seenaysa wuu siibanaya kana wuxuu ka caawiyaa wajiga dulduleelada yar ma aragtay wajigu ma aragtay dulduleelada inaanu yeelano wajigaagu uu sida glass ka ahaado sida quraarada uu ekaado ayuu ka caawiyaa marka kaasan mariya kaasna wuu ku deynaya all the times waxa ku deysa around a minute